Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusoda wada ashab ta kuhina channel keiga. Adu Allah idu manta wa harma ina alka kusibu ato. Kursadi hori ina wu sa'ata ya Allah umar aabu. Dishara kira ana Allah isan disayin wan. Wahinu kaswa bahana ma inu sorda ma ina chapter. Ka Allah ya wain dud. Sida guri gita baish wu da'no. So marka. Wahan qadana ina ashaka. Ashar anka marnin. Wa asana lati hirira. Wa kutta halluqa. Asalan li yiraahdo seismic load ama earthquake load calculation sida loo xisaabinayo guriga earthquake dhacayo. Earthquake waxa uu yahay sanadkii mar uu dhaca inta badan earthquake. Soo marka waxaa xisaabinayna marka earthquake gridka saaraan 20 flat, 5 flat, ina inta flat ay tahay. Marka earthquake flatka ugu hooseeya kan ugu sareeya sidoo macna ay ku yiko u dhacay macna way kala duwan yihiin. Soo marka falaad ugu falaad ka saray uu ka ugu badan yahay mise waa uu ka ay ku yiko saraya. Soo marka haddii aynu fiicino hasha keenay ay ku yiko hadlayo harta mida gacanta ku diyaariyay jo oo sam fiiriya marka gacanta ka qoray. Soo marka ay ku yiko macnaha ama seismic load ka ama ay ku yiko waa macna waxa loo qaybiyay laba meter ee jirta macna seismic load ka markii xalinay laba meter meter waxa la yiraahdaa Allah equivalent static force meter inna waxa la yiraahdaa equivalent dynamic macna static dii aan noqosho waxa waa macnaha mis bedela macna static waa dynamic waxa waa mis bedela that's change macna for example pin kan saraan pin kan aad u jeedid macnaha inta waxa yaal UDL force la yiraahdaa soo marka force gaan not change mis bedelaayo. Soo marka su'aal ahaan RCC waxa ku soo qaadatay RCC waxa soo qaadatay inaha igu waafaalint waxa la yiraahdo inaha waa beamkan aad u jeedto waxa lagu sameynaa igu waafaalint. Soo marka igu waafaalint kor loo soo saaray macnaha meesha waxa ku xiran macnaha hal laha ellipse macnaha waxa la yiraahdo qaab yar oo macnaha RCC lagu soo qaaday marka waxay noqonayaan meeshan hal laha igu waafaalan dib u dhigmaa la sameeyaa. Soo marka eeda waxaa lagu helaa ASFY jeer xasuusto oo qaybii 0.85 F prime CP. Soo marka igu waafaalan tii macnaheedu waa dynamic force that's going to be the lamina. Soo marka area-da qaybtan yar area-deeda iyo qaybtan la soo sameeyo igu waafaalan tii inta area-deeda waa same. Soo marka waxaa jiro markaad xalinayso macnaheedu hal laha seismic response modification coefficients oo loo soo gaabiyo R macnaha Rtan formula jirto marka formulas horta number one response modification coefficients Rt waxaa la yiraahdaa macnaha Rt laba ilaas waxay noqonaya laba iyo noqoto S ama R oo la yiraahdo special moment resisting frame iyo hal lahaa mid la yiraahdo O M R F oo ah ordinary moment resisting frame. Soo marka special moment resisting frame S M R F waxaa waay su'aal ahaan birta marka meeshaan ku xiran tahay su'aal kulankan waxaa micnaha jiro strub lagu xiraayo birar. Soo marka birarkaas waxaa laha distanciga u dhexeeya s loo soo gaabiyo haddii uu distancigaasi uu yahay distanci waxaa lahaa distanciga hadduu uu weyn yahay uu micnaha birta distanciga uu dhahay hadduu weyn yahay waxaa loo yaqaanaa macnaha la macnaha kala sareeso distancigaas oo MRF hadii isku dhudaan waxa la yiraahdaa SMRF macnaha hadii isku dhubiyiin birta lagu xiro kolomka stroke strip la yiraahdaa birta waxa loo yaqaanaa SMRF hadii ay kala fog yihiin waxa loo yaqaanaa OMRF. Soo hadii aan ku tuso stroke spacing la stroke spacing marka stroke spacing kaas ana stroke spacing ka tartan la stroke spacing oo RCC just this one tani ha kana stroke spacing ka tartan la ayo clear u baahna oo kuna sidii just this is stroke spacing kan waxa la birtaana waxaa lahaa strong spacing ujeeda. Soo marka kulamka strong spacing kulamkii ugu waftixa tan minus afar labada dhinac ina waxaa laga gelinaa bir oo lagu xiraa strong spacing kaas birta kulamka oo micnaha inta badan waa la soo xisaabiyaa lagu xiraayo
ماشي وتشن كوك هذا ناي ماشي ومعناه تشن كجرو على جو حرابين برت حدا لسكن جو حراي برت وا والله صح حسابين هي سو مرك برت تاس ماشي وجو حراي ستوب سبيسين كاسات دي ديفرنس اي معنا وين هاي اي كلفوني وحال الى او ام ار اف اورينري ريزيستنج فريم ادي كلا سلوبينا حال الى سبيشال ريزيستنج فريم سو مرك وافانتينا كلا ستوب سبيسين كا By the way, what can I just this one? It's true spacing, not gonna. Like it's true spacing, guys. I do a account Ali Rada. It's MRF with school. I look at a food meal, okay? Oh, MRF Allah is school. I look at a food meal. This one, the MRF, get that. This one is said. But I can bet that I would get to our Allah is true spacing. Alright. Marka, slightly, right? Marka, Laura's was so funny. Numerical coefficients here, C, loss of Gabby. C, the. See that? Well, I don't know 1.25 times S or log of T could be barren 2 over 3. S to mean how coherent type size comes to mean how measure or look at what is a coherent type for geotechnical engineer and push a column. I got push a other. But go ahead, you know, pendulum here, the pendulum physics of so called the pendulum Allah. You know, what I have to do, you know, how much you see die. For example total time taken ka ay ku qaadanayso meesha ka dhaqaaqday iyo meesha ku soo laabanayso ayaa waxa la yiraahdaa total time taken go and back yana waa go and back waa meena samira that means yana waa way pendulum ka waakana go and back marka time ka ay ku qaadato waxa la yiraahdaa time taken oo ah pendulum oo tiida loo yiqaanaa yana marka limitation ay jiro si limitation ay jiro limitation ka wuxuu yahay waa in sida a kayarata 2.75 and this see the a kayarata 2.5 so if the number if the answer to this 2.9 that means 2.9 way 2.75 I cup win that 2.9 away that means see that we have 2.75 must be in a kayarata number kayar at the 2.75 so I have 2.75 at the 2.9 so I have 2.75 level alright marka less than laba qaadan karo hadana waxa jira sharci ah c loo qaybshay a marka aad waxa tahay waan arkeena iyada xalla art waa soo sheegney waa smrf ama omrf in ay noqotaan lahayd marka waa in iyadana ka weynaataa 0.075 so t oo ah period oo speed oo ay ku qaadanayso waqtina iyada waxa lagu yeelaa ct ku dhusan hn ku jibaaran 3 oo 4 jabta ka wufaa mula badan yahay hn waxa waay height of the building ina waxa waay dhirta guriga in mitir aan inta badan hn waxa la qaataa mitir ahaan ct ina waxa laga soo laga wadaa waxa ku xiran tahay characteristics-ka inaha structural system ka macnaha inaha guriga structure uu leeyahay macnaha guriga ma waxa rabtaa inuu guriga ku noqdo waxa la structure are important coefficients ay jiro oo macnaha essential facility miya hazard facility miya special allaha hospital ma raaw meesha ka dhiso tan miya is macnaha waxa la weyna taqaana city ya macnaha qiimahaas inu waa waa la qaadanaysna qiimo allaha percentage haye vertical distribution of lateral fluid ina guri waa kana marka force yasho ku dhacay waa kana and that means force ga ku baad kan saasay ugu weyn si waxa weyn loo kacmo so marka formula jirto oo feeder waxa leeyahay oo lagu helo iyadana waa pressure key oo vertical distribution feeder oo lagu helo iyadana vt plus sigma fn vt hadda macna way adkaanay markii aad example ka galnaa fahmiisa insha Allah now hadda vt waxa lagu helaa 0.7 macna vt da waxa waay macna gurigan inta flat aya sufad darsana oo halaha mitriyadooda just f1 f2 f3 f4 macna 3 meter plus 9 meter 6 meter sorry plus 9 plus bla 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 up to 20 flat ka raba ina waxa laga raba 60 yeah 60 meter oo sareeso marka hadii aan 20 flat ka inta badan xisaabinayna is marka VT dan aad soo qaad meena shardi ay jirba VT dan waa inay 0.07 TD formula lehed fiidana hadda xisaabsaday markii inta isku dhufto waa inay ka yaraataa meel ka dhan 0.25 oo aad ku dhufto waa markii tida aad soo saartay oo ah tida formulada la isticmaalayo
هدي محنتي داس يكون تهي على 0.5 سكن اسمع مشان اسمع يا سكن على مشان تيدا دي كير تاعنا وحوالي اف تي دانو وزير سو اكزامبل 1 تاعك الكهر شغال غير عندي دونك كي ميل كي تيدا دافور لي انترناسيونال ان فايت بي دونك هي كيرا ستراكشر انا مو اسلام ها لاكشر سبيد اي ثينك لاكشر اي دي اي دونك لاكشر 6 واخا صافح 7 و سبيشال بريتش سبيد دي باو شحيه سو ما قال لاكشر 8 ورس ورس لاكشر 8 اي ثينك Yes, this one. Like part 1 and part 2, like seismic loop part 1 ka angalina. So like part 1 wa kana part 1 wa share ya macnaha hal part 1 wa ka hadlaya fear wa say like waxa lagu dhig wa valent static force method oo bengalish national building core ali rada lo soo gaday BMBC 1983 the same base shirkat hal waxa lagu wela C is equal to ZI Z I C R log M R ku soo nabiyo kuba marka formula aan fiina waxa laga wada sid waxa laga wada horta seismic zone coefficient Z either waxa waa structure important coefficients either waa arkeena R seismic modification coefficients law waa oo MRF MRF W na total seismic load waa numerical coefficients inoo soo qaadanay formula so Z macna qiimaha Z وحنا قلنا معناها زنك ودعاية معنا ماشي حسابين اي تكا ماشي معناها سيسمي بك حسابين اي مدكبا ما جيتا كومبا يعني هادو حالينا وبنجلش نشت بنجلش نشت بنجلش نشت بنجل Stratial Important Coefficiency وحنا قلنا ساقة حالا Stratial Important Coefficiency هو Essential Facility Essential Facility معنا هو على Essential Facility يسو هو 1.25Y و على IBC هذا وكان مثلا صندوق والو سينا كيف هو سو ريسبونس فيريفيكيشن كوفيشنز ار تي واي سو ماركا ار تو هاواي على ار انت بدل وحال استعمال اكوري اس ام ار اف او ام ار اف اس ام ار اف ولا بيتو هو ام ار اف كان هو جديد سو ماركا اصلا ما يشنا كيف كان لو سينا اي مل قاتو واي وهرر كا او شو شخي نوميريكال كوفيشن تي سي ده وكان فورمولا دو هيرو سو ماركا اس تي نو هو كلا انت واي تي ده هرر كو سمعني شرط جيرن وكان سيدو اني كيرات 2.75 سي اوف اي نو هنا كيرات 2.75 مكان اسام تحمق نو ايا سي في عن فهم دوتا فنومنتال بيريور فابريشن تي ده معناها هو سوشيال ميد وحلو ولا سي تي تجين حين اجي انت هو الى متى نقطه سي تي فك شغلات 0.083 معناها هو ستيل مومنت ريزيستنت فين سو برك انت بدل انك حق قادين ان ار ام اف او هي فورسمنت كونكريت سمنت ريزيستنت فريم 0.083 اور اذر ستريكتس نو هو 0.043 Height and height of the building were emitted from space. You know, heck up a lot of APs, crop social group. Side coefficient for all soil characteristics are really good. You know, healing. Allah, Sabbath, we need a cardinal is not given was not seen again. So, the vertical distribution of lateral loops, you know, how we have a formula. Also, when I saw it's a PT, PT, how we have a school, the wrong brilliant, you know, Sarahan, Hariri, 20 flat soil, you know, F2, 20. 10 flat معناها واحد سكوت درسنا ثلاث distance يقول معناها 8 flat معناها قول حياة معناها 6 plus 6 plus يعني up to انت قدرة سيجم انا انه غير كنا وحيلا سو مركب فورمولا واحد يرتو انا في تي او واحد في تي هو concentric lateral force considered at the top of the pillar معناها في تي وحلقة صو حسابية انت بدل في تي ده معناها مركب كان حوالي في تي معناها معناها شروط يوجد سحابة انا في وحلوها لا في تي بلا سيجم ان اي سيجم طبعا اف تي انا واحد في تي ده على قادنا اياه معناها مركل حسابين ايو تصانها 8 فلات او مدرك في تيدا 8 فلات معناها في تيدا وين حساب سنة مركل فلات او سلاي بس حسابين في تيدا انت كبير كان لك دبقاء سو مركل مركل حسابين في تيدا مركزة مشروع دي وقوانا مركل فرتك الاسبوشن كانت تانتلوب سو مركل كالبوليشن كي اسنا هو قائب تاموا انا بو او فشقي سو مركل انتنا ابدي اضبع انتاي ميتين فتاك وفير سنة problem ko akana oo meena guriga lagu soo marka waxaanu leeyahay 20 story office building meena guriga kooban 20 dabaq oo office xafiis ah oo ku yar dhaka kaasoo caradiisu condition ka arada ay tahay soft to medium stiff clay wa ka waa uu sun jira soo marka dibil khiyaanada soft stiff clay ah soo doran dil look guriga soo dhacayna awa allah 12 km per meter square structure ka waxa guriga SMRF انا هوا جوجاس اسمها اف اهانا لابسي لايف لوك يسوني ها 4 كيلومتر بر متر سكوير
find it good for soil plant wakana good lang bisa so marka wakana almost wa budget plan yai so marka nakin sharhay tam marka allah so marka waxa jira solution ka marka step 1 ala the same base share aso sabana so marka this is the same base share ka sabana total the same base share fee oo la soo gaabiyo ayaa xisaabsana oo lagu yeelashay IC loo qaybi aan marka oo waxa ku sii dhufana W ama ku sii marka W ku sii so marka now hada seismic coefficient z is equal to 0 aqool maaha y for zone 1 dhaka for zone 1 dhacda waa 0.0 tawatisha inuu dib kasoo xamaleenay ama sure marka hakana amaleena so marka structure and vertical coefficients I is equal to 1 I 1 why because of y1 وقال because of how we الله ميم هنا وحواي هلا تود تسرب اللي ذكر سؤال كونديشن فارم سي دي دور شي از فايف ستريك اند بوت فارم سي فان اف تو فاست بلان فارم سي سو ما تقولي وحالو داي ستريك اند بوت افشنسي واي اي نو هاو قادس مدام اوفيس بيلدينج ويا قولي حفيس وانا مدام حفيس ويا باي ستريك اند بوت افشنسي سو حقا انا ساي سو 1 واي وحالو 20 ستوري اوفيس بيلدينج على مدام ريكومنديشن اوفيس بيلدينج بي لا اوفيس بيلدينج وا 1 ميدا ala mina special standard occupancy facility one so marka response simplification efficiency r is equal to 12 sma r stand 12 faqadana marka giving it as one or marka slide ke in give slide ke wa kana marka slide ke wa kana marka in sa sa udiyari plan guri wa kana marka wa 20 piano so marka guriga inta wuxuu yahay 24 meter inta wuxuu yahay 24 meter so marka solution ka waa step 1 aan soo saarnaa the same base share qaata the same base share ka fiir waxa uu gaayay inuu yahay set IC oo qayb ah ku sameeyay naa oo hadda la ka hadba muhiin ama azuntu soo dhismaana ta fiir azuntu ee raada aan sees muslim waxa waa 0.15 so structure are important to coefficient si ay waxa qaadana 1 maadaama office building uu yahay dispose modification coefficient tiga r to alif qaadana maadaama smrf iyo guriga W total system blue ke B L ala soo gaabiya waxa lagu heela waxa ogtahay in lagu heelo D blue ke lagu dare laatay shan boqol kiiba apply blue sana waxa lagu soo qaata ala RCC so marka 12 oo ah D blue ke la isiiyay plus laatay shan loo qeyb boqol oo meter boqol ee tahay lagu dhuftay life blue ka waa 4 so marka waxa ay soo baxay 18 km per meter square only waxa waa 1 force mina ina hal force guriga soo helay so marka total mina laba W jirto W weight oo ah total weight W yaa jira so W yaa to Hawaii total system deep blue right total kuma ka soo saaray total system deep ka soo saartay 17 waxa ku dhufana total floor area macna qaatani afar nuur oo talaatani afar only waa one flat inta only Hawaii inta waxa waa only one flat marka maadaama uu yahay W weight total weight inta marka waxa ku dhufana 20 story building marka labaatan ka force ku dhacay waxa waa 149,760 kN so wa all weight of 20 story building wa baa kuiri marka numerical coefficient for soil type numerical coefficient for soil type kuma ka xisaabina waxa jir macnaha s3 macna 1.5 ala c maadaama soft clay ay tahay so marka fundamental period of separation ka c waxa lagu heela ala t waxa lagu heela macnaha xisaab waan wax isku dhigaa korka ka qaano marka maadaama hn 3 of 4 ku jiraa marka 3 distance so marka lixda na soo baxay so marka lixda ka inta ku caday lixda 3 of 4 macnaa 3 of 4 waxa ku qayb 0.75 ku jibaara waxay soo baxay 1.57 second waa fundamental period of vibration ku guriga isku qaadanayso inuu macnaha co and back sameeyo macnaha ku arfu ku dhaco waa 1.57 second uu dhaqaaqa so marka c de macnaa shuruudiya jir marka shuruudaha waxa waaye c macnaa 1.25 times s la oo qaybi t ku jiba t t 3 oo ah t ku jiba 2 of 3 macna so marka asan waxa sameeyna 1.25 oo waxa lahaa
oo la isiiyay plus times 1.5 oo ah s oo ah soft to medium 60 delay aba u qaybina 10 bit marka ay ku qaadato guriga soo sameeyay configuration ka oo ah 1.57 oo ku jibaar 0.6 oo 2.3 marka isku qaybi ina maadaama oo ay hay xaalad waxa soo saaray in c oo you know unit 1.3 iteration one soo marka c da is equal to c da macna waxa la tag 1.38 kaas oo ka yar 2.75 macna marka waa okay ay c of i to jaayo shuruudu waxa jiro c wa inay ka yaraato 0.25 waa okay c of r wa inay ayana hal aha ka weynaata 0.75 c of r 0.38 ha soo saartay waxa u qaybina r oo ah reinforcement complete momentary system oo ah heesto hal aha 2000 waa kana 2000 ee taqaatay fiidi upper side information ki introduction ki soo qaad waa kana 2000 ka qaybi ayna waxa soo baxay 0.11 series which is caso ku weyn 0.075 waa okay condition key level the condition wa kana way aqbashay marka deep going horo socma the same base share oo macna hadda aan xisaabi hadda marka the same base share y z wa haysta 0.15 shuruudina i wa haysta 1 iyo soo buuxisay c wa soo saartay 1.338 hadii macquul ahaan lahayn ay waxa san shuruudaha soo mid lehna shuruud kale jirta sawa wa arkayna 2000 wa rmf soo marka smrf aan ka wada marka w na waxa haysta waxaa la fadhiyay sagaal kun iyo toban tan force group soo marka waxa force the same base shape ah hesta 25,000 laba kun shaqo waxa la tan shaqo ina laba kun shaqo waxa ay shaqo kilo niyo tan step 1 ataq sarma step 2 ayo step 2 hawa vertical distribution of lateral force marka force sigma waxa jiro phi or wala phi plus sigma fn i is 0.07 tii aan soo saartay 1.2 hala ma waxa tii ku galay score formula waa ina tc ee ka yaraata soo marka tii maxaa haysta tii waxa haysta 1.57 1.57 ma ka way tahay 0.7 yes agree soo marka vt waa ina isticmaala den vt waxa isticmaala formula na hadii ka yaraa lahayd vt dad ka qaad waxa qaadan ahay 0 soo marka ina vt soo heshaa n is equal to formula oo ina waxa waa ka xisaab waa soo marka vt waxa uu yahay 0.07 oo hal aha t dana waxa haysta 1.57 v dana force dana waxa waa hadda soo saarto 25 laba question oo saa jiti laba kun iyo shan boqol saa jiti waxa soo saaray laba boqol saa jiti shan check hubi again ina 0.25 v mira because of my hiring waa inay ka yaraata meel ay ka tahay 0.25 v 0.25 waxa ku dhufanay v oo ah laba question oo saa jiti asoo baxay lix kun afar boqol lix kun laba tisaa iyo shan soo marka vt waa inay ka yaraataa 0.25 waa okay because of vt waxaa soo saartay laba boqol siddeetan iyo shan soo marka waa inay ka yaraataa zero oo waxaa soo saaray lix boqol afartan iyo sagaal ten minutes waa okay lix boqol sagaal iyo shan mar walba calaamadan meeshaan soo gasha nambarka inuu yaraado soo marka hadda waxa ina waxa ka isticmaala formulada marka waa isticmaali karaa waa shuruudina waa ugu yeeshay soo marka waxa isticmaala formulada waa phi i soo marka phi i marka soo saarnaay phi ina formulada la isticmaala phi waxa haystaanaha 2500 minus phi t t ini soo saartay waa halaha oo 2800 iyo phi t soo saartay oo waxa ku dhufanay wx oo iyo wx waxa haysta ayay ka soo waqaana wx waxa waa only waxa waa forsiga hal kun filad ina saddex toban lagu dhuftay 24 saddex toban waxa waa w small aa waxaa ku dhufana eriyada micnaha gurigaas marka haddii aad u baahanta all building maadaama u baahnayn one by one inaa usku saraa raba soo marka marka labaatan kim ku dhufanaya waa ka dayna marka hx micnaha qiima hx na maaqaan marka hx waa qoranaya soo marka waxaa u qaybinaya sn micnaha waxa waa stream ugu dara lix ugu dara sagaal ugu dara up to lixna aan sameyna micnaha 12 saddex u dhexeysa marka formulada way adagta marka formula waxaa isticmaalaya lagu helo n loo qaybiyo laba xisaab form two waa lagu qaataa n loo qaybsho labo bil furan 2a plus ala bil fur aan ka wada n minus 1 d kul fo soo xig soo marka taasaa isticmaalayna soo marka inta isoo guuri soo marka todoba kun afar boqol sideed waxaa waa wxt aan ka soo qaatay
marka in waxaan haystaa lambarka ugu sareeya macnaheeda ina meeqa mar aqri kara macna 1 2 3 4 5 6 7 mar aqra soo inta waxa waa 2 mar laba u qaybina 2 times 3 macna waxa waa given key waxa waa a waxa haystaa 3 marka n macna tirada waxa aqri kara oo 3 mar macna 2 mar sir ila 2 falada ma macna 2 falada iska dadka soo saaka fu bisto sida macna b waxa waa difference farqi dhexe waa soo marka farqi u dhexeyn waa 3 waa kana 3 soo marka automatically mushaayi waa taqaana waxa ay soo baxayo fi soo saartay fi waxa ay soo baxayo 3.3 x soo marka 3.3 x on the top 20 floor effect soo marka marka waa kana gurigi ka qaybir ma aha ka kala idin geena marka waa kana waxaa kana marka waxa la soo dejinaya marka ala gurigan waxaan rabaa inaan ii filad ogaado macna force ku dhacayo kadibna waxaan awood u yeelanaa inaan dhaho filad 1 8 pieces by filad 2 8 pieces by filad 3 filad 2 marka wax walba duu warka ku soo daanaya إن شاء الله سافر يوافقني ذلك كذا ويش على خطانا كومنت يجي الصورة إن شاء الله وصل في يدنا وصل حل يدنا والله مرك فلاد وان واكنا سو مرك فلاد وان مكتب لا بيت وان تيك بلا بيت نو بروبلم بيت وين مرك مرك لا كم هيك تمين ما دام فلاد وان أو إف تي تري بودري هتو تعرف سجك سقارنا فد في تي أو كبر سنة معنا في تبراس لكن في فلات بس كتر بيو حاجة استعمالها فورمولا ده هو تريب ودهيدو كل سنة هيك كيس هيك كيس نوع اسمه سيجا from each فلات هو اللي حذان أنتوني تبابا أنتوني أنتوني أنا كده بلا من تري اللي سيا أنتوني أنتوني شو أنتوني استد أب تقول لي هذا هاي جاك كيس تريب وانت اللي حنيت تدو هو حاقد فنا قيمها هيك كيس أنا هيستو اللي حذان سو مرت ما دام أنت وانت فلات مديها حاقد ترى عن كويري FT FT معناه ما هيستا FT FT وعن صوص عطي لو بقول سيد عشان يبقى كنت أنا لو كسر حائري FT ده ده معين كده رأيت أمي لايك أتا زيرو بونتي بونت فيف في شروط ده أحب شيء مرك FT ده 285.52 عن صوص عطا أمي لا صو مرك بيت وي وين أكون تحت مرك فلان تبي وقوة أنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا مع سنتي ليجي سيد ليجي سنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته